waa barnaamijkii u fiirso fankaaga. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, toddobaadkan waxaa martay inoo ah Khadra Daahir. Khadra waa gabar yar oo haddii aad aragto ma dheera mana gaabna, waa jil yar tahay, midabkeeduna waa maariin. Waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa 1977, waxayna ka mid ahayd ardayad wax ka barata dugsiyada magaalada Hargeysa, waxaana ay ahayd kuwa codadkooda loogu jecel yahay markii dugsiyada la xirayo. Halkaasi heesaha ama xafluyinka waaweyn ee la dhiga dadka iyo kufarta lagu fiiqayay ayay Khadra ka mid ahayd. Ardaynimada aan ku heesays jiray amba iskuulka marka la joogo ayaa haddana waxaa dhacday. Anigoo aad u jecel fanka ayaa waxaan sameynay 1977 riwaad laga dhigay iskuulka Technical Institute Hargeysa oo aan la dhigay ardaydaasi. Markii ka dambeysay oo aan jeclaaday inaan fanka ku soo biiro oo ay iigu horeysay 1974 ayaa waxa dhacday inaan la soo qaaday hoobalada waaberi riwaadii la oran jiray dab jecel kariwa, halkaas oo aan ka noqday markaas fanaanad jecel fanka. Khadra, heestee baa markaasi kuugu horreysay markaad fanka soo gashay oo aad raadiyaha ka qaado? Waxaa iigu horreysay hees la yidhaahdo Afka Lagama Sheegto. Haa, heestaasi waxay ka mid ahayd heesihii dadku ay jeclaysteen markii dhagahooda ay soo gaartay. Haddaba xasuus ahaan annagoo weli usoo noqonayna su'aalihii iyo jawaabadihii, ma maqashin karaysaa dadku si ay u dhadhansadaan heestaasi macaanka badan? Haa. Yaabse, adigoo fanka aad ugu cusub, haddana sida aad codadka u qaadayso iyo sida aad ula soconayso waa tallaabo horukaca iyo hibo gooniya. Ha yeeshee, waxaan shaki ku jirin iyadoo dhammaanba waalidiintu ay u bislaadeen fanka qiimaha iyo qaayuhu leeyahay. Haddana adigoo ardayada tallaabada degdega ee xagga fanka aad u qaaday, wax dhibaato ah xagga waalidka ma kala kulantay markaad fanka soo gelaysay? Maya, kalamaan kulmin. Aabaha iyo hooyadaba waa joogeen markii aan fanka bilaabay. Isla markaa waxaa jirtay beri markii aan fanka aad soo jeclaanayay, aan hooyaday ku idhi, hooyo, waxaan jeclahay inaad ii iibsid raadiye si aan fanka uga dhageysto dadka fanaaniinta heesahooda anoo aad u jeclaa. Markaas wax qudad la yidhaah kagamay jirin aabaha iyo hooyaday toona. Khadro, waxaad tiri riwaayaddii iigu horreysay waxay ahayd Dab Jacayl Karimwa, waxayna ahayd isla markaas adigoo fanka soo galay. Wax shucuurtaada ay isbedela ama cabsiya miyay kugu jirtay markii dadweynaha faraha badan aad hortimid ee waxaad jilaysay? May, waxba adigu inkastoo ay jirto qof walba markuu meesha soo taagay inay yaro naxnaxo, dadkii fanka ku soo bislaaday mooyaane, haddana wallaahi wax dhibaato weyna ilamay lahayn. Riwaayadda Dab Jacayl, heesihii markaa riwaayadda ku jiray ee aad qaadaysay, hees markaad qaadayso yacni shucuur kula lahayd ee aad u jeclaatay kaga duwanayd heesihii riwaayaddaas miyay jirtaa? Wallaahi heesu isku wada mid bay ahaayeen. Mid walba markaad qaadaysid mid walba dhiiggaaga waa dhaqaajinaysay markaas. Hadda Khadro, heestee baad haddaba riwaayaddaasi nooga soo qaban lahayd adigoo jecel dadweynaha inay si fiican u dhegeystaan ama ay? Waxaan jeclahay in nooga soo qabto heeskii Shafka Kaalay Qabo. Thank you.
shilba wuxuu ka dhacayaa shabad quruxsan iyo weyn shada iska deeqo sheeki istamaalme shilba wuxuu ka dhacayaa shabad quruxsan iyo weyn shada iska deeqo sheeki istamaalme baan digan jiray dabadeedna fanka ayaan u soo go'doomay. Dugsiga iyo fankii miyaad isku wadaa mise labadooda mid unbaad xoogga saartay? Runtii ilaa imika muddo laga joogo intii aan 67-kiina soo gelin wax yar ka hortii ayaan isku waday dugsiga iyo fanka, hase yeeshee intii ka dambeysay nasiib darro iskumaan wadin. Markii aad sidaad horey noogu sheegtay ay hooyada raadiyoha ka soo iibisad ka dhagaysan jirtay fanaaniinta kuwee bay ahaayeen kuwii shucuurtaada markaasi dhaqaajin jiray ood codkooda si gaara u jeclaan jirtay oo dhagaysan jirtay inta badan? Wallaahi mar walba fanaankii heesiyo aan maqlo aad baan u jeclaan jiray, hase yeeshee marka ay gabdhuhu badana soo galaan baan gabdho badan marka heesahooda la qaadayaan aad u jeclaan jiray, isla markaasna aan iskuulka ugu heesi jiray markaan raadiyaha kasoo xafidaano. Gabdhahaad iskoolka isla dhigan jirteen? Riwaayad kaloo kuu helisay miyay jirtay riwaayadda tab jacayl? Haa, riwaayaddii jiniya jacayl. Haa, iyadana qod baad ka jilaysa? Haa, iyadana atriijadan ka ahaa. Haa, qaybta ugu weyn baabad ka qaadanaysa. Ma laga yaabaa iyada qudheeda inaad wax nooga soo qaada xagga heesaha? Wallaahi haa. Waagag, annagoo heesta usoo noqon doona. Riwaayaddaasi sidee bay yacni kula ahayd markaad adigu xidigtii matalaysa iyo waxba nooga taataaban karaysaa sheekadeedii? Wallaahi riwaayaddaas aad iyo aad bay u fiicnayd. Runtii riwaayadda meelo badanna waa ka dhignay, sheekadooduna aad bay u fiicnayd.
runtii riwaayadaasi gobollada waqooyi iyadoo laga dhigay oo annaka weli gobolkeenna ay soo gaarin oo riwaayadda arag kolleyba heeseeda ayaanu ka dhadhansan doonaa sida ahayd. idaacadda ka dhagaysan jirtay iyo iminka oo aad la soo gashay faraha wax farqiya ama isbeddel ah oo aad dareentay miyuu jira? Wallaahi waxba saas kama dareemin ilaa sidii isukay hal weeye weli aniga. Wahagan, hadda oo ay kuu soo wareejiyeen hobollada waaberi ee magaalada tan Muqdisho, wax riwaayada cusub ama riwaayada aad wax ka qayb ka qaadatay miyuu jira? Weli riwaad aan ka dhigay intaan Muqdisho imid ma jirto, hase yeeshee waxaa laga yaabaa inaan dhowaan riwaad keeni doono. Waxaan ku weydiinayaa heesihii kuugu dambeeyey ee aanan riwaayad ku jirin, wax ka mida ama hees ka mida ma noo soo qaban karaysa? Haa, heesti adigan ku yadsha ku yaboo
أستنا ذي بري يبلس إلا يقر ذي عديقنا يقينتي قلبي جاني وذيل عيلها وكويسين عديقنا يقينتي قلبي جاني وذيل عيلها وكويسين حق أبويا بار كغيري وذي يوم سنتهي إيقيا بسلتي إيقيا بسلتي حق أبويا بار كغيري وذي يوم سنتهي shaki ku jirin inkastoo aad fanka ku cusub tahay haddana heemilahaaga iyo rajada aad u leedahay fanka iyo heerkee baad jeceshahay inaad ka gaarto wallahi waxaan jeclahay inaan heer fiican ka gaaro fanka waqtiyada shaqada qaranka aad waddo mooyaane inta kale maxaad samaysaa waqtiyada faraagada leedahay waxyaabo fara badan baan sameeyaa dee waa mar aanu waxaan imka ku heesay aan wadno iyo mar danaha noo gaarkaan iska wadno heestee baad jeceshahay haddaba markan inaad barnaamijkayaga noogu soo gabagabayso waxaan jeclahay hees cusub oo aan weli magaalada aanan gelin raadiyahan aanan ka qaban na maqashay haddaba nasiib baan u leenahay annaka iyo barnaamijkan u fiirso fankaaga inaan heestaasi la kulan Thank you.
diyanan balaayo bulkayga ka galine hadiyanan balaayo bulkayga ka galine bisinkana xijaabo Can I hit you?